بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa inaan u bayaaniyo saxaafada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ba wixii ka dhacay maanta afafka hore ee irida Marina ee laga galo airport ka guud ahaan saakay aroortii 4 saac iyo bar waxa soo weeraray laba nin oo hubaysan oo argagixisa ah kuwa oo rabay inay arqaladeeyaan shaqada ka socota xaruntaas dhinaca Marina oo ay ku yaalaan goob badan oo ganacsi oo ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed ay u soo shaqo tagaan si ay arsaaq ugu raadiyaan caruurtooda balse waxa ka hortagay weerarkaasi ciidanka amaanka xarumaha goobtaas ku yaala waxana si degdeg ah ugu soo gurmaday ciidanka gaarka ah ee booliska Soomaaliyeed iyo kuwa amaanka guud ahaan dalkaba waxa goobtii laga difaacay labadoodna argagixisada ahaa ee u soo baxay inay laayaan ama baabiiyaan nolosha umada Soomaaliyeed ee goobta ku ganacsanaysay mana jirin xero ciidan oo goobta ku taalay oo la weeraray mana jirin airport la weeraray airportka iyo meeshaasna isma qusayaan waxayna isku jiraan ilaa iyo 3 kilometir marka waxana ka hortagay ciidanka amaanka waana la soo afjaray goobtaas intii ay shaqada socotay waxa ku waxyeelowey ilaa iyo 6 qofood oo u badan dad rayid ah oo aan ahayn ciidamada waxana ku dhintay 2 qofood oo ah ciidamadii iyo kuwii soo weeraray goobtaas ee ay ciidanku baxsadeen waxaana u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn wax loo socda ciidan iyo xarun dowlo ay yihiin nabadda iyo horumarka ay ummada Soomaaliyeed haysato goobtaas la weeraray kuma aysan sugnayn ciidan kuma sugnayn waxay ahaayeen tukaamo iyo goobo ganacsi oo ay hooyooyin Soomaaliyeed suuxii u soo shaqo tagaan airportkana shaqadiisa toos ay u socotaa wax dhibaato kama jira airportka aadan cadde si nabada ayaan diyaaradda ku degaysaa kuna duuleysaa waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay nabad tahay.